Välillään. قاسم بيد لها ويري نولات يدي لدي نحش كسار ريدة ما أنت سومالي لان دلو بقماها دل أنو أنو هدان معارض كينا هي أنو لين دولت بانو كا إلالين إنا ماها إذن كما إلالين إنو وانو إذن لدي سينا وانو سي دي سنة إنا كرسيغا نو سي ونا جسنة إنا وأوسو سعنا كرسيغا inga soo leeyga soo horeyn doona insha Allah narka ku dambeyn doona ayaa filaya inuu noqdo waxay caaw tahay wa habeenkii aynu calanka la wareegnay ee ingiriiska kala wareegnay Allahu Akbar waan xusuusnahay oo imka sida ay hor fadhidaan ee umuqda halkaan masaajidka weyn ee xabsiga ka soo horjeeda laga dhisay oo calankii Ingiriiska iyo Kenya ka taagan yihiin xornimadii dalkeena Somaliland oo noqday dalkii 12aad oo xornimo ka qaata gumeysiga dalalkii Afrika waxa inaga inagu xigay dalka Madagascar waxay naga horeeyay 12 halka aynu taariikhda kaga jirno Afrika mid la bedeli karo maaha waa mid Somaliland ay leedahay taariikhda ku qoran ilaa shan doono waxaan amarayo iyagu raadin u diraya dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha iyo dibadda meel ay joogaan ba iyo dunida dadaleeda kuwa ku fadhiisan waxaan ku hambalyeynayaa sanad gudaha kontan isniyadaad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska waqtigaas oo ay Soomaaliland aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah